علي سمطر يتوكي حكبال لك ايه هداك مركا نمبا صوحي داي توكاحي داي كورن دولة الصومال اللي انا واسي اوفيشلا دعوته بيسا محكمة ضحا او صوماليا دعويسا سكرة هدا مش شايقو لاسعانود ايضان صوماليا صور الرنبا ايا تويتر سبيس تويتر هذا لقسم اي هاشتاك للي هي SSC Genocide مركا وحي سي شيقي ان اي Fabricated War Crimes in Genocide سمين دونا walaasaanad weer u soo qaadeen dadkii magaalada ku noolaa way laayeen qaar kamida waxaan u leeyahay way laayeen waxay cabburinayaan meesha ka saarayaan identity-ga Somaliland bali yara Somaliland arag ay garaacayaan oo maalintii waxbarashan ku jirnay naga daayay dhibaatada arag Somaliland baan nahay oo askartii Soomaaliyo la baxay shaarar oo shacab iska dhigaya garaacayaan Somaliland daawad imika nin yar oo qolyaha aad ay u fahamsan oo argagixisada kamid aba ka hadlayay life maalo wuxuu yidhi hebel inaan bu sheegayaa hebel dilaa hadhowna sanamta tishay yani farriin bu tiriyaa wuxuu leeyahay waa nin laasaano jooga oo dadka deegaanka ah buu leeyahay dilaa hebel kadib waxaan oranayaa waxa tishay Soomaaliland ba tishay kaama ka intay kooxda argagixisada ku jireen dad bay laayeen u dhashay laasaano sababtuna waxa weeyaan weerar kan diidan yihiin waddanka lagu soo qaaday reer Soomaaliland baan nahay bay leeyihiin waa la laynayaa marka kuwa badan oo imika waxaa jira baqayo argagixisada ka baqayo oon odhan karin Soomaaliland baan nahay dhibka naga daayo laasaano jooga dadka marka ay laayeen iyagu iyo askartan ku dhimanaysa dagaalkee soo weerareysa ciidankeena argagixisada iyo askartii Soomaaliya dadkii deegaanka ay ka haysteen ee dagaalamayay dadka ay xabada askartu ku dhacaysay wixii bay ururiyeen aqligooda iyaga siday la tahay wey sida saxda ah iyo waxa dhici doona wax kale laakiin iyaga waxay la tahay inay u iibsamayso ay genocide u goyso waxa dabada ku wada asayna waxaan ka dhigaynaa war crime waxa Abu Bakar Baala kaga yeeriyay United Nations ka dhaxaysa dad friend isaga genocide baa albaab ku friend adiguna waxaad ka fikirtaa haddaad ka xishoonaysay hal milyan oo dadkaaga ah oo la laayay oo aad lahayd dhulbahanta xanaaqaya waxaase yidhaahdaan dadka laga laayay ama baalkii wuxuuna ay Soomaaliya sheegtay bay ayay ku celceliyaan maanta ka waran adigu marka dee adigoo taagan ayaa mid aan dhicin dambi aan dhicin la rabaa in lagugu maxkamadeeyo oo lagu sameeyo adna kii dhacay baa lagugu taag laayay dadka xuquuqdoodii الله هلا محكمات جي مركا الله بدأ نعي نوفا إذن يوم حوي يو أنك وحي مخشيا وار كرايمز باجرة يا كرايمز أجنس هيمانتي طريق غير نوفر عن النجا أي نقطة كو قال له محكمة ضها يو دعوة دي كو قينو وحك لي توزيان dadkii Soomaaliland ee waxaan moodayay waxaan imka loo baahnay dacwadahan iyo dambiyada in la isku qabsado ayay toosiyeenay baraarujisay Soomaaliya imka anigu marka waxaan aaminsanahay faa'iido ayaa inoogu jirta waxa uu shalay Soomaaliya ka samaysay United Nations-ka dhexdiisa laakiin ta fursadda inagu inaynu ka faa'iideynaba ayaa inoo taala oo ku soo celiyeen burab siday u kala horreeyeen ugu dhib dadka shaal iyo saaraha